maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay bilaabeen dhisidda wadooyinka uu saameeyey roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaaladaasi. Warkan waxa magaalada Marka inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan. Dhismooyin hordhac ayaa laga bilaabay wadooyinka halboolaha ee magaalada Marka, kuwaas oo saameyn weyn u geysan kara haddii uu bilowdo roob la saadaaliyay. Maamulka magaalada Marka oo qayb ka ah dowladda hoose ee degmada Marka ayaa kormeeray shaqada ka socota wadooyinka qaar ee dhismaha ay ka socdaan. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo ay weeliyaan Korneelka Amisom ee Marka Joseph Mabaya ayaa kormeeray wadooyinka dhismaha ay ka socdaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka ayaa dhismaha wadadan isagoo ka warbixiyay ayaa sheegay. Waa bilowga dhismaha wadooyin muhiim u ah dhamaystirkiisa looga baahan yahay in dowladda federaalka iyo maamulka koonfur galbeed iyo kan gobolka ay gacan ka geystaan. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose.